هاي هاي اصحابتي اصحابتي صدوا هذا صدوا هذا بخور جيمز كمان صلابتي الله كان صلابتي محمد شكلي انت يا انكو بودلا انكو دد والله يا اصحاب دعني الله سبسكرايب داز الطاولة سبسكرايب دا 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 سو سي مسكلا سنيلا دا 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 جيسا فرس مركي اي جرتي دادة سيديدية طبانات هنا وحاي قورستي نين داهان كوين صدن صنو waxay ahayd mid u hilow qabtay in ay ka baxdo guriga qoyskeeda taas oo ay u aragtay xabsi u dilaya si tartiib tartiib ah waxay ahayd mid filaysay in ninkeeda hantiilaha uu dalxiis ku geyn doono dunida oo dhan sidoo kale waxay rajaynaysay in uu u sameyn doono wixii ay rabto ma ahayn mid og in guriga ninkeeda uu ku noqon doono xabsi nooc kale ah dhibtiisu ay badan tahay kaas oo aan laga bixi karin kadib markii ay muddo wada noolaayeen ninkii waxaa soo booqatay walaashiis waxay ogaatay walaashiis in xaaska walaalkeed aysan tukan salaada sidoo kale wax badan aysan ka aqoon diinteeda waxayna kula talisay walaalkeed in uu iska furo haddii aysan daneynin arrimaha diinteeda ku saabsan ninkii waxa uu xaaskiisa ugu nasiixiyey in ay tukato salaada laakiin hadalkiisa dhagaha ayay ka furaysatay sababo badan oo jira awgeed waxa uu ahaa ninkeeda mid u diida hanaa in ay magaalka u raacdo sidoo kale waxa uu u diidi jiray in saaxiibadeed ay magaalka u raacdo asaga oona jeclaa in ay iska joogto guriga maalintii oo dhan arrintan ayaana sabab u noqotay in hanaa ay barato isticmaalka baraha bulshada waxayna dareentay xorriyad iyo farxad walow ay guriga baaqi ku ahayd ugu dambeyn hanaa waxa ay dareentay in ay ku jirto nolol wanaagsan waxayna bilowday isticmaalka barnaamijyada internetka ee lagu sheekaysto haddaba maxaa xigay waxay xiriir la sameysanin xiriirkan waxa uu ku bilowday isbarasho waxa uuna ku dhammaaday khiyaano yaana ku sii dheeraane barashadii hanaa ee isticmaalka social media waxaa ka dhashay in maalin kasta ay barata dad cusub waxayna isticmaali jirtay baraha bulshada kolka uu baxsaygeeda waxa ay lahayd lambar sirreed khaas ah ayada oo diidi jirtay in uu qof ogaado ama uu arko fariimaha ay dirto ama loo soo diro waxa ay maalmuhu socdaanba waxa uu dareemay ninkii in xaaskiisa ay u maqan tahay maskax ahaan iyo dareen ahaanba maadaama ay ahayd mid aan gudan xuquuqdii uu ku lahaa ninkeeda haddii ay ahaan lahayd cuntada ama dharkii uu xiran lahaa asaga oona uu goodin jiray in uu furi doono haddii ay sideedii hore ku soo noqon hanaa way iska indha tirtay goodintii waxayna ku adkaysatay mowqifkeeda waxay ahayd mid filaysay in wiilal badan oo is yaqaanaan ay u soo bandhiga doonaan guur halkaasna ay ka dooran doonto beddelka ugu wanaagsan ee ninkeeda ku adkaysigii hanaa ee mowqifkeeda natiijadii ka dhalatay waxay noqotay in ninkii uu fura hanaa kadib markii uu ka waayey wax xuquuq ah kadib markii furiinkeeda uu ka soo wareegay muddo 2 sano ah hanaa ma helin qof u soo bandhigtay guur qof kasta oo isbartaan waa uu ka cararayay waxayna xabsi ku ahayd guriga qoyskeeda ilaa maanta واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير.